dadweynaha ku dhaqan deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta taageero mugla u muujiyey xisbiga talada dalka hayay ee kulmiye, waxaana munaasibadani ka soo qayb galay Salaadiin Cuqaal Waxgarad Haween, iyadoo munaasibadanina uu soo agaasimay eges wasiir Cismaan Sheekh Cabdi. Waxaanay dhammaantood isku waafaqeen in ay si mugla u taageersan yihiin murashiciinta xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye, iyagoo cod dheer ku muujinaya taageeradooda. Ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa xaflad degmada Dilaca wey, dadkani waxay ka yimaadeen intaasoo goobood oo degmada Dila hoos timaada waxay taageersan yihiin xisbiga kulmiye. Imikana xisbiga talada hayaan muxaafid u noqday cidda Dila ku tuumaysa wadani. Dili waa reer Nuuru degan yahay, reer Nuuru uu sharci yahay, laakiin reer Nuurku waa dhalasho wuuna jiraya, laakiin siyaasaddu dhalasho maaha, waa tan. Anigu waxaan ka socdaa xubinta Cadma Dooni. Waxaan taabacsannahay xisbi xaakimka, ayaanu taabacsannahay. Annagu waxaan nahay beelahan u gudoomiyaha beesha Jaare hortaanahay. Waxaan aniga iyo dadkayguba taageersannahay xisbiga kulmiye, yaan taageersannahay oo soo dhaweynanaa beesha Sheekh Nuur oon anigu matelayo. Waxa weeyaan beel aad u fara badan, ilaa 200 qoys ka badan. Marka waxay hambalyeynaysaa xisbiga kulmiye la waayi maayo xabada ka daba yiraahda ma ihin la waayi maayo, laakiin Dila iyo nawaaxideedu waxay qaateen xisbiga talada maanta haya kulmiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawsha u dhib yareeyo, inuu waxqabadka u dhib yareeyo, inuu cadaaladda u dhib yareeyo. Aniga ku hadlaya afka magaca garabka haweenka ee degmada Dila, waxaan codkayga iyo cududeedaba u huraynaa xisbiga kulmiye. Aadna waan u soo dhaweynaynaa, waanan dooranaynaa inshaallah mustaqbalka guulna waa rajaynaynaa xisbiga kulmiye inuu guuleysto. Soo saamaha dhalinyaroy, soo saamaha guul baa rajaynaynaa ilaa xisbiga kulmiye inuu guuleeyo. Ilaa 11 goobood oo degmada Dila hoos yimaada oo laga soo bilaabo Cadma Dooni, Xarawaalisley, Duudweyne, Qabri Daaweed, Sabad Wanaag, Sheekh Nuur, haday noqoto iyo Jaraa Horoto iyo Dhalaar Waxar iyo goobihii Dilaad, waa wakiiladii rasmiga ahaa odayadii ka mas-uulka ahaa goobaha. Xisbiga waynu taageeranaa, waxa kaloo aynu doonanaa, waxaynu xaq u leenahay, waynu daynaa. Macnaha u fikirina keliya aynan loynagu imanayn cod. Waxaan doonanaa inaan noqono saaxiibka jiilaalka iyo saaxiibka guga. Kolley waxaynu u xidhiidhi doonaa si hoose, waxaynu u xidhiidhi doonaa si fiican baynu tashan doonaa. Maalintu waxa ku maamadaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Waxaan xiriir fiican baanu leenahay hoggaamiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Dadku hadday tashadaan waxay u baahan yihiinna way gudbin karaan, dadka ay la degan yihiinna way la noolaan karaan, iyo dowladda ay markaa jirtana way ka faa'iidaysan karaan. Ballanteenu soo kulmiya ma aha inaan u codayno. Ilaahay guusha ha ina siiyo. Idinkuna aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Buurama.